halkani waa hoolka jaamacadda Amuud ee magaalada Boorama waxa saaka ku qalin jabinayay arday gaadhaysa 628 arday isla markaasina ka qalin jabinayay kulliyadaha kala duwan ee ka kooban tahay jaamacaddaasi Amuud madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo ee ifti ballaadhan uu hoggaaminayo ayaa saaka farxadda ardaydaasi qalin jabinta kala soo qayb galay waxa kale oo yeegna munaasabadaasi ka soo qayb galay qalin jabinta ardaydaasi hoggaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Soomaaliland aqoonyahan haween tiro badan iyo waliba waalidiinta ardaydaasi qalin jabinaysa Saleeban Axmed Guuleed waa gudoomiyaha jaamacadda Amuud oo halkaas ugu horreyntii ka hadlay ayaa waxa uu yidhi si buuxda shuruudihii u buuxiseen una oofiseen idinka iyo kulliyadihiinniba ayaa saaka sifo sharciya madaxweynaha hortiisa waxaan idinku dhawaaqaynaa inaad qaadateen shahaadooyinka digriyada dibloomayaasha xeer walba leh ee takhasusyasiina la xidhiidha saaka inaad sifo sharci u haysataan wixii waajibaad iyo habmaamuus ay leedahay idinku idin saaran yahay madax qarankaada idinku leh madaxweynuhu ka wakiil yahay maqaalihiisuna aad iyo aad iskaga siyar yahay welina dadkeenu ilaahay ka raadiyaado ma aha inuu badan wax kala soo baxo oo uu buuraha wax kala soo baxo oo uu beeraha wax kala soo baxo oo uu xoolaha sarwaalkiisa geliyo laakiin waa idinka kuwii annaga odayaasha iyo hore haddaan nahay dhulka waan dul fadhinay uuna intaa waxba kala macnaan soo qabay kalada soo baxaynay idinkaa la idinka rabaa kuwii la soo baxayay inaad tihiin Sharmaaki Axmed Maxamed Geela Daar waa gudoomiyaha cusub ee hay'adda shaqaalaha Soomaaliland oo sagna munaasabadaasi kale ayaa waxa uu halkaas ka soo jeediyay qodobada taariikhiga isla markaasina ruuxday dareenkii quluntii dadkaasi munaasabadaasi goob joogka ahaa saddex fariimood baynu isku ognahay oo intaan kursiga hayaan dabanaya adiguna igu xisaabtan saddex baynu isku ognahay sarreyn aan sinji ku dhisnayn qalin aan qabiil ku dhisnayn iyo cadaalad aan ciil lahayn gudoomiyaha xisbiga xaqiiqda kulmiye aanu musharax madaxweynaha xisbigaasi kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland Cabdullaahi Ibrahim Habane oo yeyna munaasabadaasi hadal ka soo jeediyay ayaa waxa daladoodii ka mid ahaa wasiirku waa maxay waa gaabiya dalka muxuu ka soo baxay xisbiga siyaasiga marka kelmadda siyaasiga carabiga tabo waa tala qabeenki waa geedkii talada waa mid dalka laga hoggaaminayay intaas ay weheloodo wanaagsan waxay u baahan tahay inay dhahro taleyaal wanaagsan oo ilaahay yaqaana oo macallimo sare soo tartay ama siyaasiyiin badan oo dadku waxa u baahanyihiin ku hoggaamiya kaana wuxuu dheheri karanaa qura markuu nin wax bartay oo tiix iyo tiyaashirabay bartay buu yahay geyiga soomaali wixii ku abtirsada jaamacaddu ugu horreysay ee laga aasaasay weeyaan maaha bulshada reer awdal inay jaamacaddan ugu horreeyeen wax kasta oo Soomaaliland maanta ka jira amba halkan la soo galay amba heshiis la soo galay amba horumar iska wuxuu qabso amba horumar kale oo la xidhiidha nolosha isnaaciga ah waxa bilaabay bulshada reer awdal taariikhdana way ku qoran madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo oo munaasabadaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa wax wardayda u rajeeyay waata sharaf weyn bay tahay inaan xafladdan graduation ka soo qayb galo qalin jabinta ardayda intaa la'eg ee jaamacadda Amuud waxaan hambalyo ballaadhan u dirayaa waxaan leeyahay macallimiinta ardayda qalin jabinaysa waalidkood iyo macallimiinta iyo staffkeeda inta ka shaqaysa ka qayb gashay ka hor gashayba aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa jaamacadda Amuud waxyaabaha qabatay waa waxyaaba dalkiiyo dadkuba ku faano waxyaabaanu kulligii ku wada faalino oo aanu markaati uga nahay inay qiimo weyn iyo mac weyn iyo sharaf weyn aan qaranka u tahay annagana waxay noo tahay wax weyn bay noo tahay waxaan halkaas u maray waataa ilaahay waxaan ka baryayaa inuu igu geliyo sanadka sanadkiisana bashbashii barwaaqay inuu gaadhsiiyo ayna hawsha hawl fiican aan u qabto waxaan leeyahay hambalyo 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 maalin wanaagsan ilaahay garabkiina ha galo ilaahay isku shukriyaa taasina kadib waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda iyo imtixaanaadkii qalin jabinta ee ardaydaasi laga qaaday iyadoo ardayda saaka qalin jabinaysa ayna ahayd dufcaddii 15-aad ee jaamacaddaasi Amuudka qalin jabisa waa Maxamed Xasan Sharbeere Somali News magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.